بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. صحافة هي الشعب غير سومنلاند بوا السلام يا سيدي مالك يا سودي دي بلغ علي شركة نواك يا رب بلغ علي صحافة إن الله حضله إن شاء الله وإنك لبقون دونا دي أربع ندينا هي مانتا وهي سؤال قفطاننا إن يويدي سان intaan u gelin nuxurka qodobaan ka hadli doono waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Soomaaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag qaran kana waxa tacsiyeynaya ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waxa tacsiyeynaya waxaa waajib in sharciga dembiilayaasha la horkeeno waxaase ka xumahay si la sheegay in saraakiishaasi muddo shan cisho ah ay gurmad ka dalbanayeen maxamed kaahin oo ku mashquulsanaa doorashada xisbiga qabanaya waxaa kaloo tacsi u diraya oday inagu weyn reer Soomaaliland Suldaan Cabdillaahi Cabdi Koore oo ka mid ahaa odayaashii nabadaynta gobolka Sanaag oo ka soo baxay gobolka Sanaag markii arrintani dhacday oo dhexda gaari kula dhacay oo isna geeriyooday. Soomaaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo aan laga qarin karin ama ka qarsoonayn. Indhaha shacabiga reer Soomaaliland iyo indhaha beesha caalamka midna Soomaaliland waxay ahaan jirtay lagu tilmaami jiray lambad ka ifaysa geeska Afrika, waxay heshay magac iyo maamuus wanaagsan, waxay andaraa in maanta ay karaamo beel ka mudan tahay dad badan oo karaamayn jiray. Karaamada iyo laabada laga damiyeyna waxaa mas-uul ka ah oo sabab u ah xukuumadda xisbiga kulmay. Waxaa maanta ka warqabtaan xukuumadihii kulmiyey, waxaa ku maqan dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee shacabigu lahaa. Hantidii way socotay. Maanta waxaynu ka hortaagannahay nafsihii shacabiga reer Soomaaliland. Dalka waan ka maqnaa waxoogaa waxaan ka dhoofay iyadoo shacabigu ay la tiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay. Waxaa soo noqday iyadoo weli shacabigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 ha 8,000 buu tagay. Dadkii doolarka haysan jiray mar qura gacantooda ka waayay 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal senti lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayay 20% wuxuu haystay. Dadkii mushaharadoodu ahayd ee u badnayd lacagta Soomaaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa. Dhismuhuna waa shaqsiyaha ugu weyn Soomaaliland. Dhismihii wuu istaagay. Wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqo beel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyeyna waxay ku mashquulsan tahay ku tacaddiga shacabigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso. Kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay. Maadaama Ramadaan soo dhowdahay, xukuumadduna ay waajibkeeda ahayd inay qorsho arrintan lagu furdaaminayo la timaado, hase yeeshee aanu muuqan inay soo wado qorshihii hawsha wax lagaga qaban lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacabiga reer Soomaaliland
inay iyagu isu naxariistaan oo qof waliba maadaama ramadaan inoo soo gelayso uu jaarkiisa ogaado oo wixii uu ku tari karayo uu ku taro. Maanta shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodu kuma filna oo waynu ognahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaro isxilqaantay oo la sheegay inay qoysaska balballaadhan ay doonayaan inay qaadhaan ururiyaan rabadaanta. Maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay, mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan. Arrimaha doorashooyinka waxaa ka warqabteen xisbiga Wadani inuu doorashadii ka tanaasulay markii komishanku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Wadani fadhiyay miiska wadahadalka ee xisaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho waqtigeeda ku qabsanto aynu helo, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horreysto in la helo ciddii doorashada ay noo qaban lahayd ama siirowalayaashii ama komishankii ama garsoorayaashii oo si siman xisaabta u soo xuleen dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barkaas in arrinta saamin qaybsiga hoggaankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyay iska daayay weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyadii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabiyo tahay, iyadoo wadahadalkii xisaabtu socdo, waxaa dhacday ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo yidhaahdeen annaga doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Soomaaliland uga hirgelinin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Soomaaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya laba xisbi qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba uga suurtoobi karto Soomaaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna way yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay komishanka ku meereysanayaan, in komishankii madaxweynuhu yeedhayo inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Soomaaliland lagu dhejinayo. Waxaa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hoggaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday in bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Haduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la'aan mayso. Haduu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo xisaabta u siman tahay, oo uu go'aansaday inuu kulmiyo cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la'aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacabiga iyo ummadda reer Soomaaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala badh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la'aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa
dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani, haday joogaan gobol, haday joogaan degmo, haday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani. Waxa kale oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacagi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacagi badnayd samafalayaasha, imikana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Soomaaliland qaaday hannaankii ama tubtii diktaatooriyadda. Waxaana ka digayaa inaanay halkan diktaatooriyada ka suurtagelinin, boqortooyina ka suurtagelinin. Muddadaa kooban haddaan ka soo qaado sanadkan oo 2019-ka, waxaa la xidhay in ka badan 15 saxuufi, waxaa albaabada loo xidhay foore, waxaa jabaad iyo digniin la siiyey telefishinno ka mid a Somaliland oo uu ka mid yahay Saab iyo Star. Arrintaasi sii socodkeedu waxay dhalin kartaa gadood shacabi. Diktaatooriyadu dunidoo dhan way soo martay, halkay ku wada dambeeyeenna waynu ognahay. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu dhaqankaa beddesho, shacbiga ay mas-uulka ka tahayna hagardaamada ay ka dayso, saxaafadda dastuurku u baneeyey madax bannaanidana ay madax bannaanidooda siiso, dalkana cadaalad ku hogaamiso. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa erey ka idhaahdo arrinta wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. Adduunyadu taariikh bay wada leedahay, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay aaminaada shacbigu aamino dowladdiisa. Waa arrin dhammaan dalalku soo mareen, dadku shacbigiisu marku aamino dowladdiisa iyo hay-adihiisa dowladda, dhammaan wuxuu hoggaansamaa amarada iyo shuruucda ka soo baxa. Laakiin marka uu lumiyo aaminaadda xukuumadda, waxaa bilaabma burburka dalalkaas. Waana soo wada maray xukuumadda Soomaaliland iyadoo leh 50% shacbiga, waa ka maarmay. Waa rumaysnahay 50% ka kale ay tirsanaysaana inaanay maanta kalsooniba ku qabay. Waxaan qabaa inaanay waqtigu ugu habboona ahayn inay wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland bilaabmaan. Annagu mabdiyin ogol xisbi ahaan in la wada hadlo, laakiin waxaa ka horeeya inaynu gurigeenna hagaajino, inaynu midnimada shacbiga midayno, inaynu tacadiga iyo xeerjebinta iyo ku tumashada shuruucda iyo xadhigga iyo jirdilka shacbiga aynu markaa bedelo, oo innagoo midaysan oo shacbiga guduhu ka midaysan yahay ayuu geli karaa inuu la hadlo dalal kale. Waqtiga ku habboonaato in wadahadal la gaadho, waxaa loo baahan yahay in qorshihii hore iyo istaraatiijiyadii hore wax laga bedelo, loo xulo dadka midho dhalin kara, wadahadal kastoo la gelayana waa inay u dhammaadaan matalayaasha shacbiga oo ka mid yahay xisbiga wadani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.